kala fadhiga afraad kulankiisa saddexaad ee golaha wakiilada koonfur galbeed oo maanta uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa maanta ajandihiisu ahaa meel marinta xeerka dhulka magaalooyinka oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta koonfur galbeed. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta mudane Maxamed Cali Xasan, waxaana baarlamaanka koonfur galbeed uu ka codsaday inay ansixiyaan xeerka dhulka oo hore golaha wasiirada koonfur galbeed ay u soo meelmariyeen. Ummadda waxay tahay in la helo sharci. Sharciga markii la helo waxaa fudud in wax ku daris iyo wax ka dhimis laga samayn karo, laakiin markii aad waxba haysan oo eber aad taagan tahay macnaheedu waxa waay meel wax ka bilowda xitaa. Laakiin ugu yaraan maanta waxaan rabaa hadduu ilaahaydmo oo idinka codsanaya inaad noo ansixisaan akhrisaan wixii aan kasoo bedelnayo anood aan kasoo samayno aan idin qaybinay sharcigii hore u qornaayo boogii aan idin siinay idinku haysta idinku isu barbardhigaayo marka meelihii aan u aragnay oo ciladaha ama aan u aragnay in laga saxo aan kasoo hagaajinay inaad nala fiirisaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ayaa si aad ugu dooday muhiimadda ay leedahay in la ansixiyo xeerkan oo muhiimad gaar ah u leh bulshada ku dhaqan koonfur galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey xeerka dhulka magaalooyinka koonfur galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaana sheegay in baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed maanta ay ansixiyeen xeerka dhulka oo muddo ay soo diyaarinaysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta koonfur galbeed. Maanta oo bisha January ay tahay 30-ka sanadkana 2022, waxaa saaki isugu yimid baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soo xaadiray 52 xildhibaan, waxaana ka doodnay ansixinta sharciga dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Dood dheer kadib, markaan codgelinay, waxaa ansixisay 52 xildhibaan, wax diiday ama wax ka aamusay lama hayo sharciga dhulka. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Wabillaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Faydabo.